taliyaasha culalka madaxa bannaan guud ahaan saraakiisha kale ee guutooyinka iyo ururada ka socda iyo saaxiibada kale halkan nala jooga saraakiisha xeer ilaalinta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib waxaan rabaa kaliya inaan dhowr qodob oo kale ku daro inta taliyaashu ka hadleen siina xoojiyo iyo taliya xigeenku inta uu ka hadlay waxaan la soconnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada muqdisho dhibaatooyinka ka dhacay oo runtii aan dareemi karno awaaqibkood waxa uu noqon karo iyo waxa ay keeni karaan iyo waxa ay u dhimi karaan sharafta ciidanka iyo qiimka ciidanku leeyahay waxaan la soconnaa magaalada waxaa ka socda dhac waxaa ka socda dil ay geysanayaan dad qaybo ka miduhu ay gashan yihiin dareeska ciidanka qaybo ka miduhuna ay yihiin ciidanka meelo ka midana muxuu ahaa ay runtii qaybo ka miduhuna ay ciidanka yihiin maadaama dhacdooyinka dhacaya yes sida taliya ciidanka cirku u sheegay hay-adaha ku shaqala hay-adaha amniga gudaha ka shaqeeya hadday noo baahdaana waa ku gacan siinaynaa laakiin meesha ay naga soo gashay ee saaka aan halkan isugu nimid xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sidan aan halkan aan uga codsanay inay nagala soo qayb galaan oy shirka yimaadiin guddoomiyaha insha allah la hadalnay waxay tahay mar haddii waxa wax lagu geysanayo ay dareeska ciidanka yihiin waxay meel ka dhac ku tahay ciidamada qaranka waxaa la aqbali karo waa wax ceeb iyo fadeexada qof kasta ee uu qof tuutaha gashano uu dhac u geesto qof shacab ahoo dareeska gashana ee dhacay ma leh xitaa qof dareeska gashana ee dhacay kuma ekaysanayo ama idile kuma ekaysanayo wuxuu leeyahay ciidanka dowladda oo tuutaha dowladda wata ayaa i dhacay idilay taas waxay meel ka dhac ku tahay sharafta ciidanka waxay meel ka dhac ku tahay waqtiga aan bixinaynay iyo guud ahaan waajibaadkii iyo mas-uuliyadihii aan u haynay qaranka soomaaliyeed iyo un bulshadeen sidaas awgeed waxaa na hor yaalla oo laga maarmaan ah waxay tahay sideen xal ugu heli karnaa sideen u maarayn karnaa sideen meesha uga saari karnaa dhacdooyinka noocaas oo kale ah sideen meesha uga saari karnaa dareeskii ciidamada in lagu dhibaateeyo bulshada oo sharaftii ciidanka meel looga dhaco waxaanu sunnimada hay-adaha kale amniga waa wada fadhiisannay waa ka hadalnay waxaanu isu sheegnay qaybaha ayaga quseeya iyo tallaabaha ay tahay inay ayagu qaadaan iyo qaybaha annagana quseeya iyo tallaabaha ay tahay inaan annagu qaadno maxay yihiin marka tallaabaha inaan qaadno ay tahay mar haddii wax laga shaqaynayo ay amni yihiin mar haddii wax laga shaqaynayo ay yihiin muxuu ahaa ii sheegee magaalada intaasoo bulsho ay ku nool yihiin mar hadday waxa dhibka lagu geysanayo ay yihiin dareeska ciidanka wuxuu qayb ka yahay abnidahradii magaalada waxaan u baahannaha marka oo lagama maarmaan ama aan aragnay mas-uuliyaddaas inay tahay mas-uuliyad annaga dib noogu soo noqonaysa cidda noogu sarraysa iyo cidda noogu hoosaysa waxaan dareennay wax badan inaan amar ka bixinay haddii aad xusiisataan wareegto inaan hore u qofnaa jirtay oo aan leenahay xubin ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed dareys iyo hub kalama bixi karta xeradeed shalayna haddana mid kalaan qofnay waa ku celin cidda ay soo gaartana way soo gaartay cidda aysan soo gaarina way soo gaari doontaa waxaan rabaa arrintaas si cad inaan isu soo hor istaagno isu sheegno maxkamadda ciidamada qalabka sida ay goobjoog ka ahaato awaaqibka ay dhashana qof walba mas-uuliyadda inta ay ku leedahay inay ka qaadato berito waxaan leenahay marka si loo yareeyo abnidarrada magaalada ka socota si loo ilaaliyo sharafka dareeska ciidanka si loo dhiso kalsoonida bulshadeennu ay ku qabi karaan ciidanka because dareeska ciidanka haddii lagugu dhibaateeyo adigu waxaad aaminsan tahay nin shacaba oo xaafaddiisa ka soo kacay marka aad tahay ama xaafaddiisa loogu yimid aad tahay waxaad aaminsan tahay mar haddii dariiska wax lagugu geysto cidda ku dhibaataysa inay ciidanka tahay waayo dareeska cidda wadata ciidan adu aqoonsan tahay xubin kasta halkan fadhiisa unitkow doon ha joogo ka bilow taliska guud ilaa hoos daadaji talisyada nuucyada ciidamada ilaa unitka ugu hooseeya laga bilaabo maantay
ما دونين أسقري حوق ذلك الصوماليات أو سوق اللوجيناي أو مجال هذا يحافظها يلامية اللوجيناي الدرس يحب إسقوة إن أرجنا مرحبنا وحرمنا إلا حكمه وحنو باهنا هاي إن الله حكمه يسبوه جري هنده أو يمشي كبحر هذه أي لعذو حتى حدوسا وحدين حتى حدوسا فلق عن تقول جري واجبات كان إيه أمر كان هذه الله بحيه إيه أي جارته أو فلي وايو أي لعذو إن سوق اللجو قبته أسيقو الدرس كي يحبك قوة مجال هذا الحدث وحول مديها كي وحد عاي وحين نوجد دكانته هاي حير العالم كانوا يجوعان ما حكمت ويجوعتها وأوشجنا وحين نوجد دكانته قف كاس إنه أب حي إنه غيب كم نقطه أبن الدهر هذا مجال هذا كسعته وحين نوجد دكانته هاي إن أو أص عضي إنه فلجسته وأجن هاي لبتوين بدن عجرا عندما أيا وحي جرا فرمها ودرين كرنا حالة جرتا ما ليه كرنا فرنت أو كسو تجا يقرجي سهديكو حالة جرتا أوجين بكوس وضده وسامر أيا بأبني معها وكو خصبني هاي إنه فرنت قرجا كسو قاتو لكن وحام أبا هنها تليها هل كان جوجا إيه تليها يونيت كلا كسو فصحي قف كاس إنه كوردينيشن كدحي إنه وده حرير يعني إنه يراد الشن أسكريان صوفا صحي ساعدا صن صوفا صح وسقط هبل يسوق لاي مرت أي صوق جلان ما إني سنحافده هدي آدين تلس كحمر أبويا لو إني يمادا وإني هوب كديجان وإني دريس كديجان كدبنا وإني حافظه هدي آدم كفرحي إيه الكاجاس حبت هذا يقرب ضعف ولسودك أبك ذهب شيل سيات سفود العجو قدرته marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka direyso isticmaal koodka khidmad la'aanta ee tree free oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland